madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa habeenkii xalay ahaa kala qayb galay shacabiga reer Garoowe xuska munaasabadda xurriyadda 1 bisha Luulyo. Soorbixinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Ayub Cabdikariim Cali. munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayo 17 guuradii ka soo wareegtay markii dadka Soomaaliyeed ay xeerriyada gumeysiga iska qaadeen waxaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garoowe iyadoo ay ka soo qayb galeen saddexda golaha ee dawladda isimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dad in badan waayay jeeg u ahaa maalinka xurriyadda Soomaaliya. intay socotay munaasabadda waxaa halkaas laga soo jeediyay taariikho iyo halganka laga soo maray xurriyadda dalka. Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo qoon durugsan u la soo yaalka Soomaalida iyo halgankii la soo maray ayaa halkaas ka jeediyay khudbad ku aadan maalinka xorriyadda mandaqadani. Leegada waxay diri jirtay wufuud gobollada loo diri jiray iyo baadiyaha dadkay mari jireen waa la sheekaysan jireen mabda leegada ayay ku fidin jireen. dabeed habeen bay noo yimaa anigu ciyaal yar baan ahaa waan xusan laakiin markaad yartahay waxaad aragto aad baa xusan tahay. waa neef buu qalay wuu loogay saddex nin bay ahaayeen dabadeedna habeenkii markay baryeen oo iswaraysteen oo wixii la isu sheegay la kala war qaatay subaxdii buu neef sii siiyey wuxuu yidhi wankaas sii qasha maxaa yeelay waxaa dhici ka dha inaad meel aad ku hoyataan weydaan oo cidla aad baridaan baa dhici ka dheh wankaas qaata oo boorimaysta iyaguna waxay siiyeen istantiimadii leegada ayay siiyeen meeluu ku samaysto iyo wuxuu si u yeelo ma yaqaan waana jecel yahay halkiisaasuu ku tushay naaska bidix korkiisaas ani weli waa xusuustaa igama lumin xusuustaas marka taas in la xuso weeye haddaan qolo waliba dal waliba wuxuu leeyahay maalmo uu ku dhaato oo gobonnimadiisa uu gaaray oo taariikhdiisa ku suntan oo jiilba jiil inuu u gudbiyo loo baahan yahay haddaan la xuso seeaa dhasha kale ku ogaanaysaa. gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in maalinkan ay ku asteysan tahay maalinka midowga Soomaaliyeed isla markaana loo baahan yahay in la wada xoojiyo sidii loo soo celin lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. waqtigu ah maanta waxaan la qaatay waa Soomaali mida iyo federalismku ma aha Soomaali kala qooban. ninkii yiraahdo Soomaali baan ka baxayna waxba kama jiraan. Soomaali baan u dhalanay waanu ahaanayna dadkan ayaan been loo sheegin. dadku haddii wax la kala tirsanayana madal baa la isugu yimaadaa waa la dhammaystaa waana laga heshiin karaa. malayn maayo waxaa lagu kala cabanayaa inay tahay wax weyn oo aad loo xuso. wax kursi maqan kursi la isla seegay waxaasoo dhammi waxaa ka muhiima midnimadeenna iyo muqadisnimada soomaalinimada. caawa meel kastoo la joogo soomaali joogto waxay u dabaaldegaysaa lixdankii 1 Luulyo dabaalde keliya inaan noqon baan rajaynayaa ee ahaato inaynu si hoos la soo ogno inaana maxayna ka xun. ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay munaasabaddaasi lagu xusayay 1 Luulyo ayaa ka hadlay muhiimadda maalinkan ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay waxa uuna sheegay in nidaamka dowladnimada lagu saleeyo dhaqanka Soomaalidu ay lahayd. in maanta laga fakaro in aanan dibti dhacday aysan 40 sano ka bacdi haddana aysan ugu dhicin todobaata sal kaba aysan ugu dhicin. maanta inaanu samaysanno dowlad dhab ah ka tarjumaysa rabitaankeenna ka tarjumaysa dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqiyaadkeena iyo asluubteenna ka tarjumaysa inaanu samaysano waana anugu aaminsanaa anugu optimistic baan ahay waxa weeye dowlad hadday dunto oo ay meesha ka baxdo in consensus iyo waxa la yidhaahdo in la isku raaco dadku halmar isku raacaan in dowlad ay dhistaan way dhib badan tahay laakiin rajadeedu anagu aada buu fiican tahay waxaan isleeyahay ugu dambeynta aan dhib badanno waqtu hanagu dheeraado laakiin waxaan dhisan doonaa wax qurux badan baan u isleeyahay runtii. Ayuub Cabdikariim Cali Soomaali Cable TV Garoowe.